Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idil ahaantii madawadayaal ku soo dhawaada warkii wad hadan nooga barateen oo idinkaga imanaya studio television geystar ku leh magaalada Hargeysa. Warkaadii rabaraali ka noqdo waxay idin socodsiin doontaa anigu Faysa Cabdillaahi. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaa warkeenna waxa ka mid ah. Waxaan warbixin idinka diyaarinay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee gobolka Awdal. Hay'adda IOM ee maamulka gobolka Bay ayaa kormeer ku sameysay kaamad ku yaalla magaalada Bardaale. Waxaan warbixin idinka diyaarinay dhibaatada uu qaadku ku leeyahay nolosha aadamaha. Gudoomiyaha xisbiga Dallis ee gobolka Hiiraan ayaa eedeyn kulul u jeediyay shirkadda Hormuud. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareereysa. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Imikiyaata 19 aanu gudagelin qodobadaas iyo qodobo kale qadar adeega bulshada ah.